qadaacadi miyey la gidiyay abaawurka ay wateen ku gidiyeen dul marsiyeen wixii hadii la daadi hadan la dul maro waxa uu arkaa awood sheegasho oo hadana sharsha dawladnimo la soo gashaa uu arkaa oo aniga shakhsiyantiidan lay geystay aw dareemoya mahad abdi oo kamid ah ganacsada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho waxa uu halkan oo ah isgoyska dabka ku iibinayay qudarta wadanka ama dalaga wadanka ka soo baxa waxa uu dhibban u yahay ciidamada ka tirsan kuwa amaanka kuwaasi oo uu ino sheegay in ay ka daadiyeen miiskii qudarta ay u saarneed isla markaana gaadiid ay marsiyeen mahad waxaanu ka wareysanaynaa sida ay wax u dhaceen shalay iyo qasaaraha hantiyadeed ee soo gaaray maadaama isagu uu ka mid yahay ganacsatada yaryar ee ku ganacsata isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho mahad soo dhawow waxaad ka warantaa shalay shilka halkan ka dhacay sida ay wax ku gaareen bal sharaxaad guud naga sii warniyo waa aad iyo aad dhib leh gaarsiiyay sababta ay tahay badeecadii miyey la gidiyay abaawurka ay wateen ku gidiyeen dul marsiyeen bacdigeedna wax oo ama raali gelin ama yacni walaalo wixii waa dhaceen raalli ka ahoon lama siin lama dhihin kulle wadankana dowladu leh oo cadaalada ka jirto in waxa jirtaa wixii hadii la daadi hadan la dul maro waxa uu arkaa awood sheegasho oo hadana sharsha dawladnimo la soo gashaa uu arkaa oo aniga shakhsiyantiidan lay geystay aw dareemoya nin dhalin iska dhalinyaro waxa jirtaa xamaalataan ah oo aniga siyaasad iyo midna ma galaba ani oo marka waa saasaa dhibkaas loo gaarsiiyay waxaa loo beegsaday anigoo salaad casir aadsaday oo salaad casir isku diyaariyey oo wiil yar jooga wiilkii yaray baa la ka cararay meesha kuwii kale waxa jirtaa waa soo socontii la dhahay aniga gaarigayga gab siiyeen wax sababeyna ma aqaano aniga hadda wax aniga aan tuhuno oo aanba yacni aan u geystay ama yacni aan isku tuhmaana ma jirto aniga lay beegsada mahad cabdulle waxa uu inoo sheegay in ay ka khasaartay lacag ku dhow $1,200 maraykanka waxa uu tilmaamay in digniino hore loo jeediyey balse iyagu aysan garanaynin goob ay ciirsadaan isaga oo salaada casir ku maqanna laga daadiyey ganacsigiisii oo gaadiid ay dulmareen waxa uu dalbanayaa inuu helo cadaalad maadaama uu yahay qof dhibban oo ah dowladdiisa adiga 1,200 habeen hadaasino imaadeen waan ka tagnay mar kale aan soo laabanay dad hunguri iska hayaanahay oo iska dhalinyaro haddana haytaa oo xoogsataa meeshii waan soo imaanay amar la'aanaana aniga laga daadiyo anoo salaad casir jiro oo salaad casir ku aadsaday laga gadiyey laga dul marsiyo qudaarta aniga waa inaan ka taga go'aankaygu ahay rag kale imaadeen raggii kale iyo wixii dhan markay soo camarmeen aniga waxa jirtaa dib dambaa ka imaaday booskiiga iska fadhiistay kulli waxa jirtaa amarkana inaan u qaato oo u hogaamisano anaa diyaarba ahaayba sida la dhaq muxaa waxaan u arkaa takarfalan u arkaa oo awood sheegasho salaada casirka anoo in masaajidka galay soo weesa qaado taleefan ay soo dhacay badeecadaad waa la daadi waan la dugma waa la dulmaro gaarigan uu tago leelahay ninkaasaana saa sameeyey aniga aan kor imaado oo dhalinyaradii meeshii ay dhooban yihiin oo imaada oo wixii meesha diriska iyo cadataa wixii kusoo baxa hay-adaha waa kulle aniga hadda uma dacwoon laakiin dacwadoodu waa furana waana gala kulle waxa amar dowla waa qaadasho amarkana kama weynin amarkana u hogaansanahay laakiin in shacabkii oo bulshada oo rayidka nahay in noola qafiifiyo oo noola dhimriya aan qalbigeyga oo ahay taagar ahaantiin ama qalbi ahaantiin Zakariya Axmed Muuse TV ka shabeelle Muqdisho.